oo lagu qabtay la qabtay bishii barakeysnayd ee Ramadaan oo lagu qabtay beydkii Ilaahay oo barakeysanaa oo aan kula kulmay dad barakeysan oo sharaf leh farxad bay ii tahay kala soo qaybgalku waxaan u mahadcelinayaa inta su-aal aan ushay oo muwasasada ay ugu horeyso abaalukeeda lahayd iyada lahayd tigcaankaystayna waa mahadcelinaya intaa ka bacd wixii hadal ahaa iyo wixii waana ahaa iyo wixii wacdi ahaa waa raggii iga horreeyey baa yidhi islaakii culimmadu waa ugu waaweynaadeene waa ugu badnaadeene waxaan malaya hadda xilliga waa waqtiguna waa waqti dambe waxaa laygu dhibay inaan inoo soo xidho ama aan markaad ka noqdo guddoonsiinta jaa-isaadka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo ilaahay ugu mahadcelinayaa nabadgelyada uuna siiyey waxaan kaloo ilaahay ka bacdi ugu mahadcelinayaa reer Garowe dadka intan leeg oo weliba dhallinyarada badan isugu yimi ay noogu dhammaatay nabadgelyada meelayowga kale ee la midka Garowe ama Puntland la mid ah waxyaabaha ka dhaca marka sidan oo kale laysugu yimaado waad maqasheen ilaaha nabadgelyada ee siiyey baynu mahadcelinaa dadka ku biisana ugu mahadcelinaa ka shaqeeyey islaan ciise wuxuu aada inoogu maxaytay adkeeyey nabadgelyada in laga shaqeeyo dowladdu ka shaqeysay dowladdu waa dad kale waa dhallinyaradaas iyo shacabka weeye dowladdu xukuumaddu waa yar tahay waa kooban tahay sida socota hadda oo weliba reer Garowe aan weligii ku amaano way dadaalayaan aad bay u dadaalayaan magaalooyinkeena kale ama magaalooyinka kale ee maxaytay soomaaliya inteeda kale waa ka nabadgelya wanaagsanahay ilaahay inoo sii siyaadiyo dadaal iyo dadkeeda ka shaqeeyey oo ka fiican baan anugu kale ku nisbaynayaa waxa kale oo aan u mahadcelinayaa oo aada farxaday intaan dhallinyarada yararka oo kale aan isleeahay malaa waxaa warka u geli doonaa midka ugu yahay ama turga maan arag ugu mahadcelinayaa waan ku faraxsanahay waxaa kaloo farxad yahaa sidii wasiirku sheegay farxadu ah annaga iyo dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo waalid ahaanba waalidka ilmihiisu maanta halkaa jaaysada ka qaato isagoo daaya halka ka kale midkii la mid ahaa uu maanta sidii islaam tegay jeel ku jira uu dafay ama maxay ahaytay waxyaaba uu geystay loo haysto waxaan ku bogaadinayaa ilmaha dhallinyarada iyo waalidkaba inay sidaa ku sii wadaan ilaahayna inala qabto ilaahayna la qabto inala wada qabto caruurta iyo inoo hagaajiyo daayartaba inana aynu dadaalno aada iyo aad baad u mahadsantihiin intaasaa ku soo koobayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.